بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. مناسبة أنا واحد كوساب سنت هاي تعسي برورديق يدعو كوساب سن مرحوم كيدين تاي عباس عبد الله السراجي ودمان أمد الصومالية أي قرانيسو مديرنا أي تقاني رمتينا سامين ويكوياش أمد الصومالية ما دابا إساس دا واحد نقو أنسان إنا نلقب سن أمد الصومالية تعسيدا إيه برورديق دا أنو دعينينا ونا تعسينا فامل كيسي قرابة ديسي المي سي حاس كيسي والدين تيسي إيه الدولة دي قولي وسيرة دا إيه قولي بارلمان كي دمان حكومة دا وكتغي إيه دمان قيباك لدوان قيباك لدوان شعب كالصوماليات وحان لناي الله أنا حريستو عباس عبد الله السراجي سمري إيمان الله كسيو دمان أمد الصوماليات ما دام أساس تاو عن قوان سنة مركة إنا برورديق لغب سنة دمان داتك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال الله سبحانه وتعالى إنك ميت وإنهم ميتون كل نفس دائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. مركة أقوها الرئيسة إلهي مارتي ولكن هو دم الدافو wada lama rahay waqtigiisii baa dhamaaday anagoo dhana waa ka daba tageyna asaguna waa naga hormaray aabayaashi iyo wiyaashina waa ka horreeyeen marka ilaahay ummada Soomaaliyeed dhana samri iimaan Allah ka siiyo khaasatan dadkii ehelka ahaa oo aqribadiisa ahaa xaaskiisi hooyadii aabihi walaalihiis intii arxamkiisa ahaa dhana waa uga tacsiineyna waxaan leenahay ilaahay sabarkiina ha weyneeyo mid maartay mowtkiinana Allah u naxariiso Allah u dambi dhaafo أمد الصومالي دي دولة الصومالي نوغة تعسينينا واحد نوغاتان قف كستة بقراء يو مدح يو وزيرو انتبا والا لمن هيا إنا أرنتاس لغو أرققحين ومارت النبي عليه الصلاة والسلام بالي وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل فإما تأوقتل انقلبتم على أعقابكم مركا دي مارت أنبيدي يا رسوشي يددك لنتين وحاوي هدو قف هرا هيا مجيرو مرك إن شاء الله يسجن وأدعى عيننا ودن كان وأدعى عيننا وحن لنا إن شاء الله تعالى إلهي ما ركتي إلهي اللهم اغفر لنا وله أسجى أن نقبل الله نود من دافو إلهي أجر كيسين نقمه جيو ولا تفتنا بعده إله قداشي سنة نما فتنا يو أو دبي فتنا نقوم فرو ساسا نقول تعزينينا لما أنت الملك سون جوجنو أرنت أصلا ما أرتي ساسا إنه أهان سو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن تعسي أدرينا دولة دا يومد الصومالية دارن ميري تشوكتبه أنا وأكو هذا النما أوهايو رنتينا وحلاقنا هبة هيدا جهري دو كتيمت عباس عبد الله السراج أو هانين دلنا جراء أو كو كره هرق قهوتي أو دداري أو هوي الصومالي دد داشي إسلام مركز نحبي إنه ودن كيسية دل كيسية دت كيسة وحقبته نسيب دره إنه دنتي حسيا الشيء قفل بوارد منا يا جريدنا وارد منا يا وحن الله إن الله وإن الله رجعون غير كيسينا وحن إله وقبر يا نسمري إيمان إله كسيو ومدى الصوماليين صدق لتو إن إله سمري إيمان كسيو وحن تصور رعدة وحن من سنة هاي الصومالي مدفع ربنا بعد بعد كتيرتي بعد تذ كتيرتين وح أي أحد أما ميت قبيلها أهاتو أما ميت شبابها أهاتو أما ميت كلبها أهاتي وحي qaadatay oo ku dhintay dad milyan gaar ah oo Soomaali ah siraajina wuxuu ka mid ah dadka Soomaaliyeed oo dhintay waxaan codsanaynaa in adduunkan saldhig waxa ah cadaalad waxaana saldhigu ah cadaaladana Ilaahay baa iska leh ninkan qabiil ma dilin qabiil uma dhiman qabiil kama dhiman qaran Soomaaliyeed buu ka dhintay waxaan codsanaynaa marka dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba in maxaa la yiraahdaa la aamino cadaaladda oo cadaaladdaas laguna maamulo wax kasta oo ka soo baxa aanan looguna heelin nin dambi galay kii dhintayna aan la dhihin qabiil baa lagu dilay sidaa daraadeed kalsooni baan ku qabnaa dawladda kalsooni baan ku qabnaa in wixii ka soo baxa ay noqdaan wax macna sameynaya waan u tacsiideynaynaa sidoo kale ummada Soomaaliyeed meel joogtaba waana ka xunahay runtii in qof qiimo badan oo nolol qiimo badan leh bini aadam oo intaas la soo korinay oo macalaan ku dhinto marka intaas baan u leenahay waana tacsiidayna assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان وحان سلام يا سومالوين ميول بيتشوغان دمان دادكي لن يريد سوء بابشي ما شاينا ولكن تحسو قدرنا رنتي وحاوي يمحان لنا الله وينا له راجعون كل يبا سراج ملقي ساقل أم باغذين لكن حالة دو أكود انتي اي وقت قود انتي باوحيكتا وحلق مرقود runtii waxa weeye Soomaali hadaan waxa leeyahay qofkaas uu laqmaday baal dhahaa qofku markuu dhalinyarayay oo xilliga ugu firfircoonaa oo marahayo haduu dhinto geeridiis way ka xanuun badan tahay qof waayeelo dhintay way ka xanuun badan tahay ama qof caruur ah dhintay markaa runtii Siraaj wuxuu ahaa nin dhibaato wax ku soo bartay nin qaxooti wax ku soo bartay nin aad iyo aad noloshiisa halgan badan u soo bixiyay maanta waxaad xilli miris la quran lahaa ama waalidkiisa soo koriyo noqoto ama walaal la dhashaa noqoto ama Soomaaliweyn baa noqoto marka runtii uu laqmaday baan leenahay Ilaahay marka waxaanu ka barinaa subxaana wa ta'aala inuu jannatul firdaws soo raala geeyo waalidkii ehladiin oo samir iimaan ka siiyo iyo Soomaaliweyn dhamaantood laakiin runtii waxa aad iyo aad la yaab u leh oo aad maartaa wax la yaab ah dad laleeyahay bodyguard bi ahaayeen oo qofna dil iyo qofna badbaadinahay waa arrimaha runtii kulli aniga ay cajab gelisay saar ahaan waayo qofkan ka dambeeyay xataa hadii markaas aadan maartay aadan qof kula socon ahayn waad garan kartaa qofku wuxuu yahay waad fiirin kartaa waad gaari gaari ku dhawaaba la yiri markaad waxyaalahaas dhan fiirso wax arin aad murugo gaar u siilay weey waayo qof aad qoonaysid muraad buu ninkan ka muuqday oo qof iyo waa la yaqaanin wasiir ahaan nin ma ahayn maartay iska caadiyo marka runtii dadkii ilaalada ha arintaas fiibiyana haday ka soo subiyaan deeqal u subiyaan ba arin xun bay ahayd dawladda Soomaalina waxaan leenahay waa dawlad ardun ah waa dawlad ilmo yar gurguray amal ah dadweynaha Soomaaliyeed oo shalay idinka dawladdaas dhisateen oo doorateen waxaan idin leenahay nabad ha laga wada shaqeeyo Soomaaliya runtii maanta waxay soo martay dhibaato adduunka idil ay nagu tilmaamay inaanay xeradi qaxootiga inaanay xeradi gaajada anagoo khayraadki naga buuxa aan noqono inaanu baahi abaar u baabaanay Soomaaliya waxa ku mahmaad aqoon xumo abaar ka daran qofku haduuna aqoon haysanin abaar kumaba ka baxaba anagoo todobaad weeba adduunka ugu biyaha badan ay marto dhulkeena oo bad iyo biriba dhaqan inaan abaar u baabaano kolay waa qorshe xumo marka waxaad leenahay qorshe xumada iska daaya nabada ilaaliya niman yaroo la doortay waxa ma qaban karaan shicibka ha caawiyeen xaq darro wixii ku socdaana Allah soo qabtaan leena Ilaahay subxaanahu ta'ala nabada hanoo adkeeyo madaxdan Allah hanoo ilaaliyo dawladana tiicaga ku istaagta Allah nooga dhigo meel aan joogno Ilaahay waxaanu ka binaa sharta Allah naga hayay dhibka wixii qaswada Allah soo hanuuni habaari meena waa Soomaali kale Allah soo hanuuni xaq Allah tuso nabada macaankeedan Allah tuso Ilaahay subxaanahu ta'ala ala samir ima wiilka ha naga siiyo asagii eheladiisina samir ima Allah ka siiyo anagoo dhan Allah samir naga siiyo anagoo dhan bu naga dhintay qof nin kaliya ka dhintay maahayn assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh abbas waa dhintay way naga hoosay ilaahay ha u naxariisto laakiin inaad xil iska saadhaan u sameeyaan network sidii ilmihiisi iyo faamilkiisi aad wax uga qaban lahaydeen sida uu caawin lahaydeen u garab istaagi lahaydeen dal iyo dibad ba dhalinyarada Soomaaliyeed ba arintaas u taala bismillaah aniga oo Cabdiqani oo kamid ah dhalinyarada Soomaaliyeed gaar ahaan dadku ka dhintay Abbas intii u dhintay dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta joogeen dal iyo dibad waxa u taala tacsi gaar ah laakiin Soomaaliyo dhan buu ka dhintay wuxuu wax u qabanayeen waxa ay Soomaaliyo dhan hadana gaar ahaan waxay noo taabatay anagoo dhalinyaro ah Allah uu naxariisto waxaan u tacsiinayaa waalidkiisa haaskiisa uu ka tagay dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay Allah uu naxariisto waa marxuum maanta anagana waxaan dadaalaynaa intaan dadaali karno dadaalku soo maro kale insha Allah anagana mari doonaa haduu Ilaahay idmo kuwii koray oo SYL ahaa sidoo kale asaga iyo dhammaantood waxaan leeyahay Allah uu naxariisto dhammaantood Soomaaliyeed intii uu dhimatay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaan halkan taxsi uga direynaa in xildhibaan ama wasiir Abbas Allah yarhamu in xildhibaanka iyo wasiirku kama geeriyoon ehel gooniya ee wuxuu ka gooriyooday dhammaan ummada Soomaaliyeed oo dhan in khaasatan dhalinyarta Soomaaliyeed waxa jirta oo dhalinyar raba inay xasuusiyo in waxa jiray hadal dardaaran ahaa oo inoo ka tagay marxuumku qof kasta oo Soomaaliya muxuu u qaban karaa dalkiisa waa su'aal uu dardaaran ahaan inaga inoo ka tagay qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah dhalinyar oday hooyo aabo kulli muxuu maxaa kaga aadan uu u qaban karaa dalkiisa hooyo dhalinyaro saad ogsoontihiin 13 dhalinyaro ah oo SY la isku oran jiray
baheer ina gaarsiiyay heerkaas oo ay mareen caqabado badan aynu maanta inagu heli karno maanta waxbarasho free ah heli karna wax badan oo waxaynu heli karna aysan iyagu marka haysan runta marka laga hadlo wixii oo dhan inagu heli karna maanta leena kama heli karamiya 20 dhalinyaro ah oo region kasta oo Soomaaliya kamida ka kala yimi oo mideysan oo hal mabda' wata oo raba inay dalkooda wax ka bedelaan bismillaah assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatu inna lillaahi wa inna ilaahi raaji'uun marka halkaan waxaan uga tacsiinayaa wasiirkeena hore ee howlaha guud iyo guriyeynta marxuun Abbas Abdullah Siraaji runtii marxuunku wuxuu ahaa shakhsi dhalinyaro ah oo aad iyo aad qaalid noogu ah runtii wuxuu ka geeriyooday dhamaan shacabka Soomaaliyeed iyo dawladda Soomaaliyeed marka waxaan uga tacsiinayaa dawladdii oo ka geeriyooday shacabkii qaraabadii iyo ehelkii caruurtii iyo xaaska ka geeriyooday iyo dhamaan ummada Soomaaliyeed gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo ka geeriyooday Abbas wuxuu soo maray marxalad kala duwan oo adag waxaan ognahay inuu xariiqaha qaxootiga ee dhadhaab aw dhowr 20 sano deganaa halkaas uu waxbarashadiisa ku soo qaatay heer sare mid dhexe iyo mid saraba marxuunku markuu waxbarashadiisa dhameystay alaab caado waxaan noo anaga Soomaalida dhalinyarada hadana inaannu tahriimno oo noo wadamada Yurub iyo wadamada reer galbeedka aan aadno laakiin asagoo markuu waxbarashadiisa dhameystay wuxuu go'aansaday inuu dalkiisa dib ugu soo laabto oo wuxuu bartay ee khibradii aw maartay faa'iiday inuu dalkiisa dib ugu soo celiyo marxuunku dalka markuu soo laabtay hankiisa oo ahaa inuu mar qaran noqdo uu noqdo Ilaahay uu rimeeyay riyadiisi dalkiisa asagoo uu adeegayay budayna naftii ayaa ka baxda oo Ilaahay subhanahu wa ta'ala quraanka sunna uu sheegay naf kasta geerida way dhadhaminaysa marka hore waxaan ogaan in aanu baahna inaan ogaano Abbas hadafkiisa ahaa inuu dalkiisa wax u qabto maanta anagu nooyaa asagoo u baxay maanta anaga ayaa bedelay oo dhalinyaro ah inaan anagu meeshaas ka qaadno inaan marna niyad jabin maarta waxyaalaha dalka Soomaaliya ka dhacaayo oo maar qofka hal doorka ah ama qofka aqoonyahanka ama dadka qofka indhaha oo aan la dilayo inaan marna ay samartay niyad naga jabinin oo maarta Abbas iyo kuwa kale badan boo way dhimanayaan inaanu maarta anagu markasta inteena soo harta aan dalkeena aan badbaadino aan isku duubnaano oo qabiil iyo qabyaalad iyo waxyaalaha maarta nagu dhex jira aan iska saarno marka mar labaad iyo mar saddexaad waan u tacsiinayaa waan ka xumahay marxuunka inna lillahi wa inna ilaahi raji'un dhamaan ehelkii iyo familkii qaraabadeena oo waan tacsiinayaa assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh assalaamu calaykum halkan waxaan uga tacsiinayaa maxamed intee allah una xaris abbas kulligeen boo naga dhintay soomaali especially dhalinyarada wuxuu ahaa qof aan kulligeen ku dayno arabnay wande inaan noqono marka waxa ay rabaan inaan u sheego dhalinyarada especially dhalinyar badan media dhahaysa soomaali waa nooga dhamaatay dib ugu ma noqoneyno waxaas waxa la rabo waay waxa la rabaa in laga faa'iideysto wadankaana ka iskale wadankaana kuna sugiya dhalinyaro marka hadhiinina maadaama Abbas la dilay waan tagayna waxaasna hal joojiyo wadankaana ka iskale wayna u istaagnaa wayna difaacnaa yaan ka difaacnaa dadka dilay iyo dadka rabay inay dhalinyarada wadanka ka saaraan soomaaliyana ka iskale dhalinyaro wayna u istaagnaa allahuna xarista Abbas waxaan rabaa wax yar inaan xasuusiyo dhalinyarada mid kasta oo kamid wuxuu ka hadlayaa wax qabadka inay muhiim tahay inaan la iloobin Abbas caruurtiisi iyo faamilkiisi maadaama asagii naga hooseeyo inay waajib ku tahay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhammaan ummada Soomaaliyeed iyo dawladda dhexe iyo maamul goboleedka asagoo ka yimidba inay daryeelaan caruurtiisi ilmihiisi iyo faamilkiisi waa wax waajiba waxayna u taalaa dhalinyarada anaguna waa garab taagan bismillaahir rahmaanir rahiim ilaahay baa mahadle Abbas Abdullah Sheikh Siraaji baan weeshaan uga tacsiyeena ummada Soomaaliyeed buu ka dhintay xilka qabiil uma hayn qoysna uma hayn ummada Soomaaliyeed buu wasiirka howlaha guud ahaa xildhibaanna u ahaa sidaa darteed ummada Soomaaliyeed baan dhamaan uga tacsiyeena gaar ahaan qoyska uu ka baxay oo xanuunka gaarka leh oo inta ku soo dhimanahay baan uga tacsiyeena waqtiga ku dhamaaday oo waqtigiisa iyo dhamaaday waa loogu magac bixiyay yaani waa la dilay laakiin qisadu ku dhiman lahaa wax aminku xab iyo biyo ahaa qadartaas Ilaahay hore u abuuray weey sidaa darteed asagu waa tagay Soomaalida waxa ku mahmahdaa waari may sida war ka haro asagu warba ka haray oo heerka u gaaray iyo hamigiisu wuxuu ahaa wuu gaaray
عدة كذا بيسا أو دلني يرضى بالغرب هم يجوا جاري ولا الكاسو إن الجيران أما كهمية دلني يروي قفل وقت إلهي وطلع جلبي ودمان هي ماشان هدا أنشقنا والله قلنا ما هو بابا كور دلني يراها كلن تا سكود له سأدرت ملك ما وتكم يا بابا ويا الله سأدرت هدي ديلها يو ضبك بحها هي وشيدن وحان قبا إن لقى قيب غاته وأن لديهن عباس با ماشا سكود انتهي أنك عررنو إن لان لديهن لتاييرو شعبك الصوماليات يدولد الصوماليات هي اللي يهوبا للقرب استهاجو لان يردو وادتك كلية وحكب بديلي كره ننامك يو وقتك عنك وقتك انك يوابا سواق هذا انه يهدى وأن نوتشي دان ماذا حان عدادي مرها ديقوفكم ماذا حان عدادي وتبرتيو سياراتنا تلا ما هنا تبرك لما هيا تلا هان وحان لكل لأن وقت إنك فايديست كل واو لما نيسا لكن واري ميسا دا وره كاهر وي وره انكارو محوق قد تغي قف كاسو شعب كيسا إيه دل كيسا محوق قد تغي وحد هاد كشي اكاين إسان سد حيو طمان قلن يرا وصامالي حرمي دا قارسيسي أيوة سد حيو طمان أن مدوك سيركب بحي أن لغو أرق بيها هاي ستاريخ دو غريس أيضو ما أنت أن هاي سنة انت هاسو مليان أو شامعين أو دلن يرا يعني هم يجي سدح يتوان كاسو جاري ما جاري كرتان ميا وحال ربع مركة إنا أهل انت هاسو فكرتان وقفك هدوسو كو فكرين وحوين وهرو مرأ ودل كيسا يدد كيسا وقبتو يعني ما هم يجي سميل ما جاري هايو marka abaasna waxaan leenahay samir iyo iman dhamaanteen allah naga siiyo kaliya waxa wax ugu filan ilmu ka tagay hooyo ka tagay aabo ka tagay waayeela in dhalinyarada Soomaalidu istaagto oo wixii qof dhiba umad ma dhimaan baa la yiriye yaani maartay arintaas laga qayb qaato dibad iyo gudaba waliba dhalinyarada maartay dibada joogta arintaas ficilkaas ay si fiican uga qayb qaataan oo qoyskaas maartay wixii loo sameyn karo oo maartay kaalma loo sameeyo intaas baan ku soo gaabinayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan halkan uga tacsineynaa walaalkan abdullahi saraaji in ilaahay uu naxariisto anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada soomaaliyeed waxaan leeyahay in wuxuu ahaa runtii xidig haddana noqday day xamadoobaaday marka waxaan ilaahay uga rajaynayaa in ilaahay uu naxariisto dhalinyaradana waxaan ku leeyahay tan kaliya ay nagu noqon mugdiye hanagu noqoto hanoo noqoto iftiinkii aan wax ku arki lahayn oo meesha aan ka sii soconayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun عباس سراجي الله أنا حريستو جريد وحق وين النود السجيسة دمانتين دنيارة دان هاي وحنلوج بهين هاي إن دمستر نهوش ونوجة تجي إدر دارن كونوجة تجي فاهم الكيسن وحاجة تحسين إن جريد حنون كبدن إيشو قارتي وأنا دريم كرنا دبعت إلا قف أد ساس مهم وأه إنه ودن كأنا كبحه لكن مرة جديجي إنه إن شاء الله وحرجينا إن دلنيارة الصومالية إن أستأكد دلكودا إن الدفاع ده وحنا إن أنا آمنة واي إن قف نهر استأكد كرت أي سنجرين عندما يسترنا هوش ونقل دردارمي thank you إن شاء الله مناسبة دي كسب سنة برورديغة هي تعسيد الدعاء ده وإنت حنو إنت حنو لما أنا يسا إلهي وحنو قبرنا عباس عبد الله سراج إنه إلهي إنه حريستو damaan reerkiisi aruurtiisi haaskiisi iyo umada Soomaaliyeed oo samari iimaan ka siiyo waxaan kula dardaarmayaa dhalinyarada Soomaaliyeed yey noqonin bridge yey noqonin xumaanta iyo dhibta looga gudbo ha noqdaan kuwi bedeli laha mustaqbalka siraaji iyo kuwa lamidka weena uu istaagaan dad dalkooda iyo dadkooda weena badbaadiyaan shacabkooda waana inay gacmaha is qabsadaan dal iyo dibadba wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh